waxa ka dhalan karayo wixii ka dhashay ciidamadii ay hore uga dejisay gobollada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamo hore uga dejisay gobolka Gedo. Wixii ka dhacay iyo natiijadiina waa la ogaaday. Dadkii ku dhibaatooday, dhibaato ka soo gaartay, wax la soo kordhiyey oo Ilaahay wartan uusan jirin. Ugu dambeyntii xitaa ciddii lala dagaalamayay oo loo tusiyey cadow lalahaa inay ku soo dhammaadeen inay hoteelada Muqdisho dowladda ay ku martiqaado ay maxaan ku raaday ku soo dhaweyso. Marka wax kaloo ka dhalanaya ma jirteen. Waxaa ka dhalanayo shacabka reer beledweyne, gaar ahaan magaalada qaybta bariga, dadka degan oo la dhibaateeyo oo mushkilo lagu abuuro oo dhibaatada hadda haysa mid kale loogu sii daro. Waxaan ka ahayn oo ka dhalanaya ma jirto, sababta oo ah baahi loo qabaana garanayn in magaalada beledweyne ciidamo la geeyo. Magaalada beledweyne waxaa ka jirto aragti kala duwanaansho bulshada dhexdeeda ah. Aragtidaas micne la xaliyo waaye ma aha nin ciidamo la dulgeeyo. Waxa ugu muhiimsanna waxa waaye doorashadii Hirshabeelle sanad ka hor ka dhacday ee lagu doortay madaxweyne Cali Guudlaabe, qayb ka mid a dadka reer beledweyne doorashadiisay diideen. Waxay yidhaahdeen ma rabno magaaladan meeshaan annaga aan ka joognana nooma imaan karo. Guudlaabe waa la doortay, waa madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa dhisan golo wasiirada iyo weliba golihii baarlamaanka. Waa dowlad dhisan, dowlad goboleed dhisan. Maxaa diidaya in magaalada beledweyne uu ka dega? Waxaa waaye madaxweyne Cali Guudlaabe waa madaxweyne sharci ah oo la doortay, baarlamaanka Hirshabeellana doortay, codaana loo qaaday, codaana lagu kala baxay. Laakiin markasta oo ay wax dhacaan oo wax lagu heshiiyo, dad unbaa dareen ka qabo bulshada dhexdeeda ah ayaa soo jeedi kara. Marka dadkaasi dareenka ay qabaan waa in lagala hadlaa, waa in la weydiiyaa maxay xal u arki karaan. Laakiin hadda hawshaasi ciidamadaas la geeyey arintaasi ma khusayso. Waxay khusaysaa dano iyo masaalix gaar ah oo ay Villa Soomaaliya ka leedahay kuraaska 25-ka ah ee taala gobolka Hiiraan, gaar ahaan loo qondeeyey sidii heshiiskii ahaa in lagu qabto magaalada beledweyne. Dan ay leedahay dowladda Finland Soomaaliya ayaa meeshaas loo geeyey. Laakiin waxa meesha ku khaldan oo u baahan inuu tilaabo qaado, maadaama isaga mas-uulka uu yahay, waa madaxweyne Cali Guudlaabe. Mudane madaxweyne haddii ay jiraan qayb bulshada dadka ka mid ah oo ku arko inaad maxaan ku raadaayey aadan madax u ahayn, yaa loo soo marin dariiq kale iyo dana kale yaa loogu soo marin. 25 kursiya taalo beledweyne, dadka reer beledweyne waa diideen, waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin madaxweynaha Hirshabeelle. Doorasho oo maxaan ku leedahay madaxweynaha Hirshabeelle uu maamulayane meeshaas kama dhacayso yidhaahdeen. Waqtigaa wax sixi doono, kuraasta noo soo qaad, meel nabad ah oo aan ku wada dooran karno gey, iyagana nabad ha helaano. Iyaga wax unbay diideen, maxaa ciidamo loo dulgeynaa? Ha iska dhaafaan, ha iska joogaano, noloshooda ha racdaystaano, iyagaaba rafaadsan ka daa ciidamaha laga daayo. Doorashadan ayaa looga dhigin mushkilo iyo dhibaato. Doorashada iyo dowlad diska waxaa loogu talagalay nolosha dadka in la hagaajiyo, ee maaha nolosha dadka in la baabiiyo. Ciidamadaasi waxba ma soo kordhin doonaan. Waxay soo kordhin doonaan qax, dhibaato iyo hooyo balanbasho oo ooyeysa oo leedahay ilmahaygii iyo caruurteydii ayaan waayey, madfac ku soo dhacay sidii ka dhacdayba gobolka Gedo. Laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay mas-uul ka tahay dalka oo dhan. Ciidankan ay geysay dowladda xilli doorasho ay meesha ka dhici rabto, soo looma fasirin karaa in doorashadaasi amnigeeda si ay u sugaan loo geeyay halkaas? Dowladda hadday rabto in maxaan ku raadaayey ay wax ka qabato nabadda, waxaan kuu sheegaa beledweyne qofkii iyo Hiiraan qofkii yaqaanaa yaqaano. Laga soo bilaabo waddada ka soo baxdo tuulo la yidhaahdo Abaaley oo Deefo soo marto oo Kabxalley soo marto oo Bacaad soo marto oo beledweyne timaadaa, waa xiran tahay. Dadkaas caadiga ah oo nolosha ah xataa wax xiriir ah ma wada lahan. Guriyaa la gubay, tuulooyinaa dabka la qabadsiiyey, kuwaa la burburiyo, baldoosare la geliyey. Aawi dowladda markaas xagee jirtay?
dadkaas maxay u kala dhex gali weysay, maxay nabad u keeni weysay. Marka hadafka iyo danta dowladda gaar ahaan Villa Soomaaliya ay ka leedahay inay dadkaasi nabad ku abuurto maahe, waxay rabtaa inay colaad dhex dhigto, waxay rabtaa dadka magaalada Balweyn ugu yaraan iyaga dhexdooda nabadda ku nool inay nabad colaad inay ku dhex abuurteen rabtaa. Hadday nabad rabto, waxaa laleeyahay maalan tusaale Balweyna doorasho lagu qabanaya, waxaa kala xiran tuulooyinka hoostaga degmada Baladweyne qaarkood ma imaan karaan magaalada Baladweyne, qabaailka qaarkiis ma imaan karaan magaalada Baladweyne. Shalameh daraadaana u dambeysay maxaan ku rahday wixii ka dhacay Kabxanley. Marka dowladda aan waxaasna waxba ka qaban karaynin, marka iyada masaalix iyo dana kale ay leedahay ay ciidamo u direyso may bakaaraha xirnaanshada maanta baada laga qaaday wax ka qabato. Marka aniga ma qabo dowlad Soomaaliyeed iyo dalfila Soomaaliya danta ay leedahay inay tahay wax wanaajin ee waxay u leedahay, waxay rabtaa inay dadkaasi dhibaato dhex geyso. Waqtay fila Soomaaliya ku tiirsan ciidanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ee doorashada iyo amnigeeda uu mas-uul ka ahaa, maxaa ugu furan arrinkan? Waa su-aal muhiim ah. Waay ra-iisul wasaaraha isaga ayay ahayd inuu mas-uuliyaddaani mar hore sheegto, kana jawaabay yiraahdana hadduu ciidamo meel u diraayo doorashada darteed inuu sheego oo guddiga doorashooyinka lasoo marsiiyo. Isagaa amniga kamid, isagaa mas-uul ka ahaa, isagaa guddiga doorasho, isagaa doorashada wadanka mas-uul ka ahaa. Hadday tahay sababta loo diraayo meeshaas arrimo doorasho darteed, isagay ahayd. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay inaysan Prime Minister-ka iyo xafiiskiisa war iyo wacaal toona aysan u haynin mas-uuliyaddeedana iyagaa iskale hadday ka hadli waayaan. Go'aamo waa la qaadan karaa. Xafiiskii Prime Minister-kaaba ka dhacday in maxaan ku raaday la xiro oo la yiraahdo Prime Minister-ka shaqada laga joojiyo. Marka Villa Soomaaliya habdhaqanka noocaasa way leedahay oo go'aamo iyada u gaara inay qaadato iyadoon Prime Minister-ka kala tashanayn. Marka saas darteed Prime Minister-ka waajibka looga baahan yahay waxaa waaye inuu caddeeyo ciidamadaasi danta laga leeyahay maxay tahay, maxayse haddayse dhibaato geystaan mas-uuliyaddeeda qayb ayuu ka yahay. Ari guud laabe oo mar walba haddii ayba dhacdo uu dagaal ka dhaca gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne ee saameyn ku yeelan doonta, maxaa isaga lagu baahan yahay u furan? Madaxweyne Cali Guud Laabe hadday Beledweyne dhibaato ka dhacdo iyo dagaal ka dhaco, isagaa ka ah madaxweyne gobolka Hiirshabeelle, isagaa madaxweyne ka ah, isagay mas-uuliyadda fuulaysaa. Muhiimadda iyo taargetka laga leeyahayna waa arrimo doorasho la xiriirto. Doorashada darteed yaasan dad loo dhibaataynin, mas-uuliyaddeeda qeybu ka yahay waa inuu caddeeyaa, waa inuusan isaga tagistiisa Beledweyne darteed usan dad u dhimanin. Maxaa dad qof bini aadan oo Ilaahay abuuray muxuu u nafweynayaa? Waa la heshiin karaa, go'aanaa laga gaari karaa, doorashada aan ka baxno, doorashada aan dhammayno, waddankii wuxuu u xaniban yahay oo mushkilo iyo walwal uga taagan tahay waa doorashada darteed. Doorashada hadda naga dhammaato, wixii tabasho ahne waa la xalinayaaye dagaal iyo xoog waxba ma taro. Mudane madaxweyne cidnaha ka yeelin in lagu soo maro in dadkaas reer Beledweyne ciidamo inta loo geysta la dhibaateeyo. Waxbay diidan yihiin, fursad sii, waa lagala hadli doonaa, waana la xallin doonaa. Wahay haddii Beledweyne eba dagaal dhacday inay dagaal ka dhacdo doorashadii laga wareejiya, soo dhanka kale heshiiskii 17-kii September soo ma kuma imaanaya fashil iyo burgur? Ha, marka mushkiladu meesha waxa loo baahanyahay waa halkan waaye. Heshiiska haddii la ogaado inuu mushkilo iyo khatar ku yahay nolosha dadka, waa wax laga bedelaa, wax yi maahan. Waa in la yiraahdaa okay, magaaladan Beledweyne maadaama ay arrintaas ka taagan tahay oo dareenka bulshadaas ay qabto ay tahay, kuraasta ha la keeno meeshii nabad ah ee gobolka ku taalo Jowhar. Laakiin madaxweyne Cali Guud Laabe hadduusan fahmin, hadduusan hadda ka hortegin Beledweyne inaysan rabsho ka dhicin, hadduusan ka hortegin oo ciidamada maanta la geeyay ay dhibaato geeyay, waxa ku soo xiga waxaa waaye Beledweyne nabad kama jirto, dagaalaa ka dhacday. Saas darteed iyadoo la tixgelinayo heshiiskii 17-kii September oo lagu guuleysan waaye in Beledweyne doorasho lagu qabto, doorashadani waxaa loo soo raray caasimada dalka. Taasna waxay saameynaysaa 25 kursi uu isaga maamuul lahaa, mas-uuliyaddiisa uu leeyahay inay gacanta u gasho Villa Soomaaliya oo tiraahdo annagaa maamulayna, ciddii iyada ku qabsatana ay kala heshiiso oo ay noqoto meel oo heshiis siyaasadeed laga gaaro. Saasoo kale waxaa danta loo socdaa waxay tahay
كراستا تعالى قبل كجدو يدنا إلا أوره قاب يفرسما لجو كيري كر إلا جو هذا ما دام ماشي لجو قبل واي وحلاه صور رايا عاصمة مركب وحب مشكلة ملهن وحواي وحي هشيس لجو جاري مشكلة ملهن لكن أجو أيضاً دبا تدعين أيا جو أن كاسي لجاري كر أم جوهر لوس عليو أما محن كر هذا حمر هلا كيرو لكن يلا لاين دتك يعني دبعت له جي سنة وحي أقصع تشك وذكرها أقصى مرة لكن أنا ما هندور شو إنك إن مجال لك هندور شو مجالك اللي جي وحاسو لأن صو رزوزارها مسؤول كمان حافلة أقول تير نزاع وحن فيلا أقول تير نا وحوي أنا جا وحن أقنه هن كور قمنا سيدا أي فيلا سومالي سيجارة إنفولفر أقولها كل شمال أو أي مركز تاهي كراسة تالاهي أي أد أضنين نيسو إري كسو جوليست رئيس الوزراء هنا برأي رجس بدن مقبوح حالياً رئيس الوزراء أنت أسر جزء أدو الحكومة مسؤول سيها كراسة محان كرة داي سومالي لاري حاسمة تطلع يمد قبل كبنادر مركب حالياً هم رئيس الوزراء دور شاد وطلعت مسؤول كتاعي مد جاره أو حد كو أكتر الحفيز هذا كده مسؤول كمديد مركب دور شاد أنت أصلاً أسر ديار جروك وقت أنا هاي قبل سو جارني محا حلك محد كوبا كلهد هدي أهل الدورة ده كوبا كلهد أما مدحينا هيرش بعلى si looga baaqsay in dagaal uu ka dhaca gobolkaasi iyo waliba doorashada furan ay ugu dhacdo waxaan ku baaqayaa mudana madaxweynaha guudlaabe isaga wadanka madax ka ah shir shabeelle isaga mas'uuliyadiisa loo doortay hadii uu maxaan ku raaday dameer kufto isaga mas'uuliyadeeda iska leh waxaan rabnaa inaan ugu baaqayna dadkaasi cabashada qabaahay arintooda dib u dhig doorashadan iyada lagu marmarsiyoonin doorashadan adiga caasimada Hirshabeelle joogta doorashada halkaas ku qabo dadka reer Baladweynena fursad ha loo siiyo in ay soo gudbistaan doorashada kadib dareenkooda laakiin maslahad laga leeyahay electionka guud ee federaalka yeesan dhibaato u geeynin ee Hirshabeelle iyo dadkeeda waa tahay aad baad u mahadsantahay wuxuu ahaa Qaalid Maxamed Gaabane oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka isla markaana deegaan doorashadii ay tahay Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Baladweyne oo barnaamijkii kala qaybqaadanayay waxaan ahay Ismaaciil